waraxmatullaahi wabarakaatu. asxaabteeda qaaliga igu dhammaanteen malboodinida aad ka joogtaan waa aniga baryar barwaaqadan dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Good morning. aniga hadda waxay ii tahay maxay ii sheeg okay waa 4:43 am. waxaan soo kacay 3:30 waan qaxwaystay. dabcan exercise aan sameeyay because I don't want to clean anything anigoon exercise sameyn. so marka insha allah biidnallah let's go. gurigaan isla hagaajina before ay igu noqonin 6 in the morning. The 6 in the morning shaqan aadaa. So let's go guys, and I need your help. meeshaan waxa waaye anigaba ka kow aan iska ahaadee waa la iska maaragtay codkaygana ka raali ahaada. waa tii shaqada lagu aadaya lagu qaadanaa raashinka iyo beef runtii meeshaan ku daatay si hore ma uga foqaa maraan dhaqaay fujina insha allah biidnillah. xashidaas qoyaanka baskan wuu ka qaadaa wasaqdana wuu ka qaadaa waa jeermis.
بس طبعا كترتري هدنا ورقدان كترتري هدنا ورقد قيانا كل سمينا يا سي اي والصفرة اي وصفرة هذا كاسها سداسن نظيفية ما شاء الله تبارك الله أنسينا عن أقوشري سد أركيسان ده وحنا إذن لي هاي هذا السبسكي قاعد كملهن بلي سبسكرايب يوصلني إذن كوحو لعل إنكم فدينا ما جرتوا notification bell تك تاوس واحد بوصوديجا كوكو صودعان ده هذا على ستي share قري motivation بان اسكو سميننا قاربو يتقانا سيقولجيد وهجاجي سامهات إن شاء الله بإذن الله وحنا إذن لي هاي فيديو لماذا أنت أنك قارينه في أمان الله الله معك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله في so much يا رمضان يا واي أنا رمضان صاصع يا رمضان ولقوا سقاي يا رمضان صاصع يا رمضان ولقوا سقاي يا رمضان مرحبا يا رمضان يا مرحبا بك يا رمضان.